aan waxa ila joogay imika aan mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya aan xildhibaan Ahmed Fiqi oo ka soo qayb galay shirka Heritage ee ka dhacaya aan dalka Djibouti ee magaalada Djibouti aan xildhibaan aan waxaad ka mid tahay ergeedii ka soo qayb galka shirkan shirkan maxaa loo oran karaa shirka uu kaga duwan yahay runtii shirkan waxaa loo oran karaa waqtiga uu ku soo aaday waqti muhiim ah dadka Soomaaliyeed shanta Soomaaliya waxay la dhihi jiray ku nool xaaladda duruufaha wadamada ay ku nool yihiin duruufaha adag ee ka jira iyo xaalka dadka Itoobiya ku sugan oo dagaal ku jirta keeyo hadda doorashooyin iyo dastuurkii la beddelo isu diyaarinaysa Soomaaliya doorashadeedii daahday iyo runtii Djibouti de xasilooni bay haysataa oo waa waddankaas hadda fiyoobo shirka lagu qabanayo marka marxaladda dadka Soomaaliyeed meelaha ay ku nool yihiin geeska Afrika ku nool dalalka ay ku nool yihiin duruufaha ka jira ayaan isla soo doontay sanadkan dalalkii oo dhan in xaaladii ay wada gasho ayay runtii uga duwan tahay dadka Soomaaliyeed ka soo qayb galay iyo madaxda ka soo qayb gashana runtii dee waa dadkii qaraaraadkii iyo go'aamada lahaa oo ahayd inay dhageystaan talooyinka dadka iskoola ee haldoorka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba iska yimid talooyinkooda inay dhageystaana iyaduna fursad kale weeye oo madaxweynaha Djibouti oo jooga waxaa jooga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo socda oo imaanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa jooga maaragtay Kenya dad maaragtay ku jira gobolka Soomaalidu ay degan tahay dadkooda ugu muhiimsanaa ayaa fadhiya Soomaaliland sidoo kale xisbiyadeeda iyo dad fiican baa yimid iyo dadka aqoonyahankeeda marka dadkaasi inay maskaxdooda inta shiilaan duruufaha sidii si nabadgelya looga dhexbixi lahaa ay u fakaraan oo maskaxda isku geeyaan dadka qaraaraadka go'aamada siyaasiga qaadan lahaana inay fadhiyaanna iyaduna fursad kale weeye oo la isla helo aqoonyahankii iyo dadkii siyaasadda hoggaaminayay intaas in la isla helo oo talooyinka aqoonyahanka iyo dadka madaxda waxaa laga yaabaa xafiisyadooda markay joogaan siday wuxuu arkaan si ka duwan in xaalku yahay ama wuxuu siduu jecel yahay kaliya inay u fasiraan laakiin dadkaani aqoonyahanka ahi waxay u sheegayaan arrinta sidii ay ahayd ama siday ula muuqato marka runtii fursad weyn weeye ummadda Soomaaliyeed oo geeska Afrika ku nool inay sanadkiiba mar sidaan oo kale inta isugu yimaadaan arrimahooda soo gorfeeyaan waa arrin weyn oo loo baahan yahay.